إنا لله وإنا إليه راجعون وحان تعسي تيران يله آن أدرياه مجاهدين تا كشهيدي مطهرات كي سلمقاها آينو هلكن جناسدو دي ماان تكو آسينو إيان تعسي تيران يله أدرياه إهلدي قرابة دي سومالي لان يبه وين تا إسبهايسيقا معارض كا إجمريد سومالي لان سيدو كلا وحان أيغانا إلهي أبرياه inu u booga dhayo mujaahidiintii labaad ee ayaguna ku dhaawacmay maxaa lagu yiraahaa mudaharaadkaas maanta waa maalin ay calaamad u tahay weerka cas ee la xiranayo waa maalin dimuqraadiyadii iyo wixii waddankan lagu wada lahaa loo soo halkamay aad arkayso in maanta iyadoo 30 sano la joogo in maanta weer cas la xidhay in maanta waxaynu halkan u taaganahay dadkii lagu laayay ayagoo siirisita oo doonaya isbeddel inuu sharcigu sareeyo sharci diidku hooseeyo ayagoo u mudaharaadaya in maanta si bareere loo dilay iyaynu arkaynaa aynu u joognaa waa mid aan la iskaga hari doonin waa mid intaa dhimatay aan lagu joogi doonin waa mid yoolka la doonayo ee ummadan halkaa u taagan tahay ee ay weerka cusub u xidhan tahay halkay rabtay hadday gaari weydo waxaa iman doonta xisaabo kale iman doona waana la iskaga dambayn doonaa waxaan ummadda xasuusinayaa haddii laysweydiiyo madaxweynaha haatan talada hayaa markii uu lahaa mujaahid baan ahay maalintiisu waa maalintee haddii laysweydiinayo ummadda waxaan u sheegayaa 12 August sanadkan ku jirnaa waa maalintii Muuse Biixi uu gacanta dhiigga dadkiisa ku laayay maalintaas aynu record garaynaynaa maalinta weeye maalintii Muuse Biixi waa 11 August cid wal oo haddii la waayey oo la baaray oo Google-ka dhan laga baaray oo ummaddu ay raadinaysay ay lahayd horta ninkan maalintiisu meeday maalintiisu waa 12 August 2022 ogaada mujaahidiinta muwaadinka ee siidhiga sitay ee halhaleelka u qaatay dhagaxa maalintuu laayay waa maalintaa maalintiisu maalintaynu diiwaangelinaan waa maalintaa maalmaha soo socdana diiwaanka labaad bay geli doonaan aad iyo aad ba u mahadsantihiin ilaahay baynu uga baryaynaa insha allah murxinta hore loogu aasay berbera waxaanay burco iyo ceeri gaabo iyo saddexdan ruux ee hadda halkan u joogno.